aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada daawad yaal meel kasta ku sugan tihiin. Waxaan jeclahay inaan idin la wadaago qofta shan kara la tali oo ha u talin. Haddaba qof intaa kacabanaya in hawlihiisii loo gacan dhaafay. Hore waxa loo yiri qof buka boqol u talisa. Marka bulshadeennu waxaan nahay bulsho u wadan u nool qaabkan loo yaqaano collective. Bulsho wada nool. Qofku mar qoyska u talinaya, mar qabiilka u talinaya, oo mar baan uusan qabiilka wuxuu go'aan ku gaaray sidan iyo sidan. Marka waa amar qabiil mudeec weeye. Waxyaabaha cajiibka ah inanba gabadh baa iga sheekaysay beri markii guursanaysay inay diideen aroos dhigato. Dabadeedna waaga reerkooda yacni xiriirkii wiiqimay soo dhex galay biyo dhan buu daba socon jiray. Qof ma qof madax adag, qof caynkana sidan mo. Marka laakiin iyada waxay dareemaysay nolosheeda inay samaysato oo nolosheeda u madax banaanaato oo iyadu nolosheeda ay abuurato oo aanay cidi u talin. Marka qofku waxa weeyaan talo wuu baahan yahay. Mar kastoo la nool yahay talo waa loo baahan yahay. Taladana nolosha ayay qayb ka tahay. Hase yeeshee qofku isagoo tashan kara waa lala taliyaa oo talaa lagu biiriyaa, laakiin looma taliyo. Haddii qofka loo taliya waxaa dhacaysa sidii qofku rabay inuu seego, in qofku isaga sidii noloshiisa uu ku salayn lahaa ay sax ula muuqatay, ee uu ku qancayay inuu u noolaado. Inaanu qofku qoomamayn yacnii inuu seegay hanaankii iyo habkii iyo tubtii uu rabay inuu raaco. Marka waxa aad iyo aad u qurux badan qofka in lala taliyo, talo lagu biiriyo, hadduu talo doonayo oo cid tala bido, hadday wax ka qaldan yihiin, hase yeeshee qofkii oo xiskii qaba oo soo jeeda oo arrimihiisa wadan karaya, hadee arrimihiisa talo ka baxsan oo maganaysa ama aan loo yeedhin, waa cabdishakuur maxamed mudane ku dhaafaya. Asalaamu calaykum.